قدوميها قبلك بنادر أهنا الدوقة مقالة ذا من قدشو عبد الرحمن عثمان يريسو أيامان تدقح ديقاي دبدمسك حارون تدقمد هوضن اي قبلك بنادر مناسبة دقح ديقا دبدمسك أهيد أيا دوقة مقالة ذا من قدشو كالاقيب قلي قدوميها دقمد هوضن أحمد حسن عن توب أحمد حسن قدوميها دقمد هوضن أيا وقوم هاد عليي دقح ديقاني وحونا الشيقاي شعب إناي كاقيب قادنا يان دبودسك دقمدني سيدو كلي قدوميها يا شيقاي إناي سوق بقبوبي دونتو بيش soo socoto ismahan ku soo dhawaada waaxda axmed guray maanta waxa la joogay gudoomiyaha gobolka banaadir aan duqa magaalada muqdisho injineer abdirahmaan umar ismaan giriiso gudoomiyaha xeynka maamulka iyo maaliyadda maamulka gobolka banaadir dr xuseen agaasimisanay maanta halka waxa u joognaa in la dhagax dhigo xarunta dabdamiska iyo gargaarka degdega waa degmada hodan marka waxaan rabnaa xaruntaan waa loogu talagalay qaybta waliyo cadde ee gobolka banaadir faafaynintaas dheer iyo jeedka arintan iyo maamulka gobolka banaadir xaruntiisa dhexe gurmadka inuu gaaro dhamaan degmooyinka gobolka banaadir iyo qaybo kala duwan si dadka ay mar walba oo kaaftoobaan in meelo fog fog ay wax uga yimaadaan waa qayb ka mid ah daadejinta adeegyada daadejinta maamul wanaagga iyo daadejinta dowladnimada waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan maanta aad ugu faraxsannahay in waaxdan axmed guray ee degmada hodan inaan maanta dhagax dhignay mashruuc muhiim u ah shacabka soomaaliyeed oo ah gurmadkii iyo gargaarkii degdega ahaa oo dabdamiskii iyo ambulanskii xarun u noqonaysa tana ujeeddada laga leeyahay ay tahay in shacabka loo soo dhaweeyo adeegyada aasaasiga u ah muhiimka u ah waxayna qayb ka tahay maamul wanaagga iyo hirgelinta dowlad wanaagga ee dowladda hoose ee xamar maamulka gobolka banaadir waxaa ka go'an inuu noqdo maamulkii u adeegaya shacabka dhageysanayay tan waxay ku timid kadib markii aan shacabka dhageysanay baahiyahooda waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa soo baxday in baahi weyn shacabku u qabaan adeegan dabdamiska iyo ambulanska iyo gurmadkii degdeg ahaa oo shacabku u baahnaa waqti walba magaaladan muqdishona bacdama ay magaalo baaxad weyn tahay caasimadii dalka tahay waxaan garanay in adeegyadaas hoos loo daadejiyo la geeyo xarumaha dadka u dhow marka maanta waxaan dhagax dhigaynaa degmada hodan oo runtii aan rabna xaruntan inay afar degmo ku dhadhow ee u noqoto meel goobtii gurmadka hase yeeshee waxaa naga go'an inaan gaarsiino dhammaan degmooyinka mustaqbalka dhow tanna waxay ku timid dadaalkii shacabka ee maamulka annaga waxaa naga go'an adeeg walbo iyo shacabka khidmad kastoon ka qaadno inay u noqoto shacabka shacabkana loogu adeego marka waxaan rajaynaynaa shacabka degmooyinkan aan usoo dhaweyn adeeg inay aada usoo dhaweynayaan kuna farxayaan waxaan kaloo ka codsanaynaa shacabka ugu baaqayna adeegyadan asaasiga muhiimka waa wax la rabo in laga wada shaqeeyo maamulka keligiis kuma filna in ganacsatada iyo soomaalida kaleba ay kaalin mugle ka qaataan wax kastoo la sameeyo waxyaalaha ugu ajarka fiican ayay ka mid tahay waxyaalahan gargaarka gurmadka ah waxaan rajaynaynaa in bulshadana loogu adeegi doono maamulkan wuxuu kaloo diyaariyey gaadiidkii ha noqoto dabdamiskii iyo ambulanskii mar alaale markii xaruntan la dayactirkeeda la dhammaystiro in laga howlgeli doono oo bisha soo socota baan rajaynayn inay howl gasho ood aragtaan bulshada iyagoo u adeegaya waa mahadsantiin حمدي محمود محمد حمدي حيس تلفزيون كيستار مقالة المقدشو